jaleel ku soo dhawaada youtube-ka ee show barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa sida qoraalka aad arkaysaan hay'adda culimada Saudiga ayaa markaas argagixisa ku tilmaantay ururka ee waana muslimiin ee markaas ka dhisan waddanka masaarida ee aad garanaysaa jaleel qoraalkaas waa eegaynaa waxaan kaloo rabaa inaan faallo ka bixiyo hay'addii Saudigu diiniyada uu waday wahaabiyada argagixisada ku dhisneyd iyo ka kale masaarida uu yimid ee qawaanka iyo islaaxii beledaha waxaas ayaan rabaa jaleel inaan ka sheekeyno faallo ka bixinayna sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed labada kooxood ee Saudiga iyo masaarida ay madax uga qabsadeen jaleel faallada inta aan u gudbin wax yar bal aanu eegno qoraalka aad arkaysaan ee lagu soo qoray bagal carabi sida tan uu qoray hay'atul kubar al culamaa al saudiya maxay leedahay jawaacatu iqwaan irhaabi la tumathil manhaj al islam ayli hay'ad markaas waxay leedahay saudiya oo culimada waaweyni kubar culamaa ayaa leedahay jamaacada iqwaan wax weeye irhaabiyiin manhaj al islam gaam mathalan ayli aan ku soconno jaleel qoraalku sida tan uu qoray wuxuu leeyahay أكدت هيئة الكبار العلماء أن جماعة الإخوان المسلمين جماعة إرهابية لا تمثل منهج الإسلام وإنما تتبع أهداف الحزبية المخالفة لهذه الدين الحنيف وتتصدر بالدين وتمارس ما يخالف من الفرقة وإثارة الفتنة والعنف والإرهاب أي لي قرار كاس عربيات قال يا مدام الصومالي آتيين وصوماليين waxay leeyihiin hay'adtani culimadii jamaacada aqwaan muslimiin waa koox irhaabiyiina mamataraan islaam manhaj islaam mamataraan waxay raacayaan ahdaaftooda xisbiyadeed ayay leeyihiin oo markaas ku dhufan waxa weeye inay dumiyaan diinteen xanifka ah ee wanaagsan leh waxayna markaas iska dhigahayaan ay ku dhaqmahayaan diinta laakiin waxay joogteynayaan in diinta khilaafaan oo ay ku howl wadaan ku guda jiraan bay leeyihiin فرقة دفق إلى كاليفورنيا وأثارة الفتنة فتنة إلى أبوران والعنف في الدقاء الله والإرهاب يعني كيش قرار كسدوي جاء القرار كوري وحلي سيكن جاء في ذلك بيان أزدر هيدا الكبار العلماء اليوم في مهير النسب أنا كيف دنيا هيدا كان علماء دي سعودية كتن بيا جماعة إخوان المسلمين كا مركا أركي سيليهم وأركي تحس وجلس سيديك اللي هنا أنت meeshatan waa la saxiya diiniyaduna hadii imika waxay noqoto wax lagu adeegto oo qolo walba sida ay rabto ay u dhiganayso waanad faanta waa shax la yaraahay wahaabiyadu marka iminka qolada sacuudiga joogtaahi weligood bay qawaan muslimiin kuwa ishayeen oo hadda wax cusub maahan laakiin iminka maxaa keen iminka dowladda sacuudiga si weyn bay uga hortimi jamaaca qawaan muslimiin arrintana waxa ay tahay jaleyaal qawaan muslimiin waad ogtihiin waa tii maxamed nuur sacuud xunka ka tegey dabadeedna ninka kan abdulfatax siisi la yiraahdo uu yimid garansay xukunka wadanka masaarida halkan markii isdiid baa ka dhacay dhawaan muslimiin intooda badnaa qashoodii iyo waxgaradkooda dibadda u baxay marka warbaahin adagna way leeyihiin oo inta badan ka saameyn badan wax weeye wahabiyad marka arrinta aadmiga socotahay waxa ay la xiriirtaa turkida waa tii magaranaysa la yiri raashinkooda iyo awooddooda wax cidayaan la gadanayn waxyaabaha ay soo iibiyaan oo sacuudiga iyo imaaraadka arrinta ay wadeen dabadeedna masaarida dadkan ikhwaan muslimiinka ahi iyo dad far badan soomaaliyeed ay ku sii jeediyeen arrinta faransiiska oo markaas ayadana ku soo aaday nebi waa tii wax ka sheegahay calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaahdo amaal wal makaron madaxweynaha wadanka faransiiska arrinta marka jaal halkaas horta iska qabanaysaa inkastoo qolada magaranaysa asr maalmeed ay qoraal soo saareen ciyaaltigood waa inaad garataa horta hal arrin waxa jirta sacuudiga iminka dhibaato ku haysa sacuudigu waa dad ogeydeen madhabkan wahaabiga uu aasaasay waaye iminka wuu soo afjarmahayaa danihii laga lahaan waa ogeyd barigi hore soofiyeedka inuu maraykanka u kula dagaalameed afghanistan waa tii lageeyey sacuudiga dad ka dambeeyuu ahaa waxaasoo dhan waad la socotaan dagaalka markii uu dhammaadana balaan e oo ahaa b waa tii u bedeleen oo raalle soo ka ah maraykanku maraykanku mar walba waa raalle aashiisa waa in la hel caalamka la socoya ayaa la yidhi okay argagixisa noqod haddana usaama bin laden waa tii la eryeeriyanahayay waad ogeydeen isagoo la ogyahay meesha uu ku jiro guri bakistan ku yaallo caadi iskaga nool waad ogeydeen taas marka cadcadi tulcaal marka dambe odayga waa la dilaal leeyahay waad ogeydeen faqri ruux meel jooga lama hayo barnaamijyo soo baxa dhawaan waxay leeyihin waaba nool yahayo dalkaas loo benguura hadda arrintan kuma saabsan laakiin ujeedkeenu waxa uu yahay iqwaan irhaabiyiinta qolada argagixisada ah ee sacuudiga uu sameeyey danahooda waxaa dana kaaban magaranaysa dan weyn aan laga lahayn ayay ahayd marka taa waxay ka dhigan tahay haddooda aragtay argagixisa ayay ku dambeeyaan balan si in loo isticmaalay ahayd wax kale loo bedelo wax kale loo bedelo lama arko marka maraykanku wuu dhigay fikirka wahaabiyada ahna in laga tanaasulaan raba hadda maxamed bin salmaan baa jooga ogta wadanka sacuudiga aada baa loo soo dhaweynhayaa waxyaaba fara badan baa loo ogolaanhaya dumarkii xataa waa la furfurahaya mahabka wahaabiyadaha ay khatarta ku dhisnaa waa la yeeranahay meeshaana laga saaraya daba la socotaan cid walba soomaaliyana way ogtahtaa laakiin annaga soomaalida aan ku faafay
kadaala u hadlayna taas saameynteed laakiin markaan fiirino masaarida qowaan muslimiinka way ka duwanaayeen afkaartooduna way ka horreyso kuwan sababtoo ah dhalinyaradu inta badan markaa fiirisa qowaanka aqoonta aad uga dhisaan aad ay aqoonta uga dhisaan waxbay bartaan waxbay fahmaan dagaalama aysan gelin dagaalama geliyaan fiiriya falka kan argagixisada iyo gaalaysiinta iyo waxaan ku dhisan way ka fogeeyeen marka horeba waxaan malaynayaa qofka soomaaliga caadiga ah ee aan kala fahasanayn labada kooxood wax yar inuu garanayo arrinta kala fahan haddii aanu eegno iminka xaaladda jirta koox dhammaatay oo gabagaba ah weeye hay-adda sacuudiga kubaar culamaa uu qoran tahay welina wahaabiyada joogta maxamed bin salmaan way ishayaan halkaasoo dadiiniyadoodii iyo sacuudiga xaaladeeday maraysa caalamka islaamkana fekerka wahaabiyada uu ka soco waayo ilgaara lagu fiirinaya mawlidka nimama ogni dadka dhamay gaalasiinahayaan waxaasuu ku dhisnaa awalba mugta feker reer galbeedku ulaxa weeye oo sirdoonka iyo jawaasiista reer galbeedku ay sameeyeen maxamed abdiwahaab iyo kuwii ka dambeeyey inta danaana laga lahaa arrinta waxaddaa soo maa waa garan iqwaanku marka iminka uu jiraa wuuna shaqaynahaya marka halkaas baa la ysku hayaa sababtaas wey sababta magaranaysaa bayaanaadkan iyo waxaan aad arkaysa qolada carbeeda iminka usoo saaraya garo jaalle marka bayaankan ay soo saareen iminka waxay rabaan iqwaan muslimiin ugu yaraan dadka inay uga degaan dadka inay dareensiiyaan khatartooda magaranaysaa ayay dabcan khatar ku yihiin guud ahaan islaamkana khatari ku yihiin kooxaha haddaad maqashi koox gaar isku saaraysa ay khatari wey koox tafiirina way jirta ayaan la soco halkaas horta xaaladda maraysa haddaanu eegno marka jaalayaal oo aanu ku dabaqno xaaladda soomaaliya iminka ay ku sugan tahay labada dhallinyaro ee wahaabiyada iyo qawaanka wahaabiyadu waday ogtihiin meesha ku dambeysaba alwaxda iyo magacay soo baxbaxsheen itixaad ay noqdeen maxkamadii soo ahayeen oo shabaab iminka weeye oo haddana marka laba kooxood ay kala dhadeen kooxna waa shabaab oo maxamed cabdigodan hogaamin jiray kooxna waa ictisaam oo sheekh umul iyo sheekh bashiir salaad iyo itiriis iyo cali wajiis iyo raggaasaa ku jira marka magacyada iyo kooxaha kala sheegayna dad fara badan soomaaliya siiro aha jira waxaan la socon siiyey marka ay noola socdaan ayaan marka qaar aan u falanqaynayn marka qolada wahaabiyada ku waaweeye qolada eegwaanka muslimiinkana waa qolada islaax la baxay ee soomaaliya jooga ayagoo midaysan oo wada socda kun 1978 la sameeyey soomaaliya marka ay yimaadeenna ilaa hadda hoosay u dhisayn cururka waxyaabaha uu magaranaysaayey aaminsanyay waxaa ka mid ah qaab sirdoon ayuu u dhisanyay cururkani oo lama arko lama yaqaano shaqsiyaadkooda dadka madaxdooda ahaa qaybo ka mida la garanahaya waxaa laga yaabaa wuxuu kala duwan wahaabi bayaanka kooxdu ka tirsan ictisaam oo shabaab banaanku iska yaalla oo hadda umul iyo bashiir salaad nisha ictisaam yihiin qof walba og maamul gaaray samaysan laakiin islaax wuu isqariyaa qofka dhallinyarada ahee islaaxa ah waxaa laga yaabaa inuu isqariyo oo magaranaysahay aadan ka karin islaax maata maya oo kuleeyay maahi ma ogolo in markaasi uu sheego gadaal nagu soo laabeen qaybtaas waa sharaxayna daahir laakiin haddaan ku hormarno marka nimankan la sameeyey 1978 sacuudigii meelahaas isugu tageen masaarida laakiin wax ka qaadanahayan la soco fikirkan uu ka yimid islaax aadna ugu xiranyay laxda eqwaan muslimiinku soomaaliya way joogeen 2004 ayaa isku dhac fara badan yimid qoladaasina marka 2006 toos uga baxeen marka waxay noqdeen damo jadiid faarax cabduqaadir iyo xasan siiqi iyo rag fara badana ku jira way badan yihiin laakiin dadka la yaqaan ruufka kuwaasa ka mid a demo qadiim koox layidhaha jirta oo iyagu markaas isku arka islaax dhaba inay yihiin kuwaana islaaxa isku arkaan waa iskala qaadeen waa inaan la socotaa wax ka mid a caldhigaan dheeree jaamacadda muqdisho iskaleh iyo qodobi iyo dasuuqi iyo doctor ninka la yidhaahdo rooraaye haddii aan hoos u fiirino marka labadan kooxood ee hadda soomaaliya joogaahi qabiillo wuu ku jiraa waa inaad la socotaa meeshaan hadda ictisaam markaanu fiirino guddoomiyooda ictisaam ee bashiir salaad marka laga tago iyo cali wajiis inta ugu badan waxay u badan yihiin daarood haddii aanu fiirino islaaxna xoogooda islaaxo dhan waa hawiye gaar ahaan kooxda demo qadiim la yidhaahday shiiqaal ayay sii tahay oo magaranaysaa waa inaad sidaa ula socotaa marka sababtaan u sheegayna dadku inay fahmaan wax walba waa inaad sidaa ula socotaa marka haddii aanu eegno marka islaax sida uu magaranaysaa uu yahay jaalayaal waa koox cajiib ah oo qatar ah dhallinyaradoodu marka inta badan way ka gambadaan mana fahmi karta inaad islaax yihiin way isqariyaan inaad u shaqsiyan utaqaani iskoolka wax kasoo barto iyo meesha wax ka barto iyo sida wax u bartay mooye ee kuu sheegi mahay tusaale waxa kuu filan yar wariyaah ayaa hadda kahor waxa uu weydiiyey xasan sheekh maxamuud madaxweyne hore soomaaliya islaax inaad tahay damajidita ayaa la sheegay ee madaxweyne maxaa ka jira ayuu weydiiyey yarkaas wariyaha marka barnaamij aan u hadlayna wariyayaasha waad ogeyday maanta oon soo daynay barnaamijkan ka horreeyay wuxuu ku saabsan yahay wariyuhu aqoonyarida ka haysata kooxdiimeedyada siday u dhisan yihiin siday u kala duwan yihiin wixii kala aaminsan yihiin caqiida garan mahayo qofka islaaxa caadadiisa weeye inuu inkaro inuu ka tirsan yahay islaax ma kuu sheegahayo mana ka sugaysid
كورن ما هي قوة أصلا كتر سنة الناس فهمتها مرة وريها سدوا وقال لها إن حسن شيخ إصلاح هو بيها هي ونكيري دونه وكوهدي بدأ أقول له ليس بعد شكد وانا قوي دين لها وعلى قابل إن أوران لها يدون أقنح إن تطلق كتر سنة كوهدي مدية دينا إصلاح أخرى إن إنكرام هذا نسيد اللي هي مكتر سنة هي إصلاح سؤال شخص مركو بيانا هايو حسن شيخ سؤال شخص جوابتي سوح ويدا مجدين ما إصلاحنا ما هي إسكا عادية موقتا مركا لكن كوهد أسي الشاقي أسي بيامي وبدامي قف كدعونا حيا برامش كيش أمن إجيسان هاي حسن هو برامش يارا وهو أقوان يريد هاي سيدي جونان إستاش فمالي داق تبع فيريا طوارن كلا لكن مركا هادا وين أتقرتها مركا سياسي كلي كوهدي مدينة لنا ومكان ساي قطرتها إخوانكو وهابية أرك حسنا دتك إمك لينها محيق ودون وحبك لك بدون كهو الكوه الديميل وأهم من كنا سعقيد ويكون استخدام يا سياسة وكوه حلس وأنا سألت فهمت عليك إدو اللي بقيهم وهابية دو مركا يصلح إمك صومالي ويجوه ما يكون على ماي هذا مدارس تي سكولا دكوا يلو ده صومالي أردن صومالي أردن كفر يوكوي حمر يهرجسي بوساسي يكرو ميلو بوجوكتو سكولا ده حس كله أمو هبي ده حس كله سعودي كتبي أمي قوان مسلمين كمسار ده هير سلاح عاي وحنا هم يسناسك تام عندنا ده حيت هاي ده كان عادي جا سكولا ده اللي هن السنة والجماعة الصوف كإنه يجريه ويجران ده معن أها ويجران وربا هذا حراء والحمد لله لقاق اللي هن لكن مرة والبه اللي قبديها تاسنا سامعين تاسي سكولا ده يمدارسنا ده تقصوب حاي أي تعال يلا سامعين ساعة وأنا تقرأت مركا إخوان مسلمين قولي سيد جنبو شقين هيا كارتو عيار هيا ده قالا دي سغاشن كي مركا ورغو ده قالا مركا دنبي بحي عيرا دنك كلان ورغنو كلان ساي دنك كلان ورغين احتسام واسو ده قالا مينو التحادي سوا هايين الوحدي سوا هايين ما عيد سوا ببدالي جرين وما عيد فرابضا إيلي برامش قارا محن قسمين دونا ده قالا دي كاقايب قلان كوحدي ميدي ده وحب جدا برامش قارح كسمين دونا ودوكومنتي وطا عديمو يددك دقالم انتو شالي واحينا وصوب رقينا دي بيرا مركا سياسي كل دويهين سومالي سامين فربدن يكون ليهين لباتة فربدن ويكو حيان نحن يرادة مركا مفيرون باتي كوايان نحن يرادة باتي كوايان هدو كبر بها الفكر كوهابي جاء ايو هدو كبر بها الفكر كعرق حسادة عيسا قلفتيس عن كل يدين ايقوها المسلمين إصلاحا فهذا با نحن يرادة وحين نقدان كوا مسكح لك عديانة تسالي مركا عني احمد توي عن حي oo aan sidatan u soo tabin hayo oo hadlahay iyo baraaqada iyo aftaanimada iyo dadnimada iyo waxaan soo jeedinahay soo ma jeedin karaa marka qofku tusan ku xidimeeyay madaxi ka sameeyeen madaxi ka gumaysteen garanaysaa marka sadan yar waxa soo dhacay dan yar lead ah marka qofkaas marka uu noqono haddii xataa madaxweyne noqdo ama xukun uu qabsado xataa waa lead qofku lead yahay bulshada ma hoggaamin karo tusaale xasan ah oo uu fahmay waad ugu soo kursiga ku fadhiyay lugmaan madaxi سيعرف قالوا مينو إمين جاليال لكن تصالح أنه أسوق علينا أنا شخصيات أمريكية أبدأ نشوف أمريكية ما هي شخصيات خاصة أمريكية كسي كحد يمدي دول قفوا البوك كحد يمدي سومرة ما تلفى يدد لماذا إيا محرك أيا كانت بلوشة اللي بعتم أكو هايان ها هدي أن يراد أردن كحد يمدي سومرة وحن نقون هايان دد سيرو أيا صباح هاي هذا فيه مركا برامش كهل ليسي كومنت يا مركا إبحين هايان أد أوليتان لقم يا حتى وح أشير سن كل إستو هذا القاعدة المفهمه markaan saw wax ka baxo sabtu amar hore madaxiis wax lagu shubtay dad askale oo haysta iska fujin mahayo wax aad ka hadlayso wax soo tabinaysa adduunka wax ka dhacay wax uu maqlahay wax soo wax ka soo qaaday mahay markaa waa masiibo taagan oo jirta dhalintana haysta ay laftida isku day doona barnaamijna ka sameeyna dhalinyarada sida madaxa uga qabsadaan sida ay u bedelaan qof dhan oo magaranaya saluulay jaamacadda ku soo baxay waxa uu bartay ayaa barnaamijka maga ka hadlayso ay adag tahay wax aashigis inuu fahmo wixii cadeyn wato daliil wato iska muuqdo oo fi u tiltilmaamayso ayaa qofkii laga yaabaa inay ku adag tahay inuu magaranaya uga qaad sababtoo ah waa maskax mar hore la qabsaday waanad garata marka labadan kooxood ee magaranaysa Saudiiga yimid ee wahaabiyada ah ee fikr maxamed abdi waabta ee fikrki dambe ee magaranaysa qawaanka ee aad u geydeen argagaxsada ee bulshada ku dhisnaa jaleeyal musibo weey Soomaaliyana way haystaan imika weyn isdiidin Saudiiga marka aad ka bayaankii soo saarayeen dhaqdhaqaaqan qawaanka ayuu aad ugu xaraabay qawaanku marka horan aqoonta iyo dhalinyarada iyo waxa uu ku isahay korbu qaadhay kuwana diinta waxa lagu adkeynayaa meelaha aad kaliye magaranaysa iyo dagaal la galiyo dadku waa la gaalaysiyo marka xogaa fikir bisii u kala gudbinayeen kala hormaray oo waxaan leenahay qawaan muslimiinka dheereeyay
وهابيودنا وادبادي صبت وهابيود وارجع حس وادير وادع وحب بريان كوسكي على لما كان لقى سقر سودي هي وشو قوة ما كان رونين ما يأكل الدرين لكن مكوا هابيود نودرن كوا النوع مصيبة كله وانا استوى عند جلي أحمد تويو جلي لو إنكر على قلنا هدي أنكون دار هذا فلادة هدي أنكون دار جلي سيدنا أنكون دار هذا بدنا تو سكوب وسنالية جلي كم تسمع لو شيء عليهم حكي كرة هاي هديت كاش برامج شركة هديت كلو ذاك سيدنا كايو في جيسن أحمد تويو وحمد الله سيدنا إني بتقولي جلي